iyadoo beri u dambeeyay gobolada Soomaaliland laga cabanayay dhaxan qabow oo marba marka ka dambeysa ka sii dareysa gaar ahaan magaalada Ciirgabo dadka danyarta ee ku dhaqan saameyn weyn ku yeelatay kuwooda aan awoodin hoyga iyo huga dhaxan jaceliya toona ayaa waxa maanta urur lagu magacaabo Badbaado Development and Charity Organization oo ay ku midoobeen dhalinyaro iska wax u qabsa ay bustayaal koodhadhka dhaxan jaceliya iyo agab kale oo dhaxanta wax ka taraya u qaybiyeen dadka danyarta ee ku nool xaafadda xaafad Soomaal dayacan iyo xaafad barakacayaasha ee magaalada Ciirgabo waxaan ugu horeyn ba faahfaahin ka bixiyay deeqdaasi oo ahayd mid laga soo urursay xaafadaha ladan ee magaalada Ciirgabo gudoomiyaha ururka Badbaado Sakariye Xasan Yuusuf iyo xubno kamid ah ururkaasi dhaxantira waa mashruuc lagu caawin doono ama wax loogu tari doono dadka u nugul dhaxanta waxyeeladeeda mashruuca markaan ururinaynay hay'ad nagu taageertay ama ashqaas naga magac taagan oo nagu taageertay ma aysan jirin horta Ilaahay mahad ha u sugnato waxaan mahad gaar ah u celinayaa shicib weynaha reer Sanaag runtii albaab kasta oo aanu istaageynay oo aanu ku garaacaynay oo aanu u soo bandhigaynay mashruucaas uu nagala qayb qaadanayay cid nagu diiday ama cid hawsha nala gabra qaban weyday ma aysan jirin ilaahay iyagana miisaankooda xasanaadka ugu dooro runtii maaha xaafadaha oo kaliyaata ganacsatada qudhooda runtii waanu maraynay oo waanu tagaynay waanu u bandhigaynay alxamdulillaahi rabbil caalamiin iyaguna waa noogu taageereen runtii masaakiintu meel kastana way ku dhiban tahay runtii walaalkaa waxa uu baahan yahay waxay naftaadu u baahan tahay aynu is gacan qabanno annagu waa ururka Badbaado oo isu xilqaamay dhaxanta ka jirta magaalada Ciirgabo gaar ahaan xaafad Soomaal dayacan iyo xaafadda barakacayaasha ee loo yaqaano caylaha aanu ka qaybanay alaab ku dhow 1000 item. Alaabtaas waxaan u qaybinay in ku dhow 60 qoys. Insha Allah waxaan isugu jirtaa bustayaal, go'yaal, koodhad, anikeen oo ka tari karaya dhaxanta. Anaga ururka Badbaado Development and Charity Organization inaanu caawino walaalahayga u nugul dhibaatada sidaa daraaddeed waxaan ku boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan anagoo maanta tamarta leh inaanu gudbinay boqolaan balse boqolaan ay gudbin karaan kumanaan. And as the president of Open Hearts Initiative Uganda, we are going to be working together with Badbaado. We are going to be partnering so that we can change the lives of our African people because the hope of Africa is in our generation. Gabagabadiina waxa halkaasi ururkan uga mahad celiyay qaar ka mid ah gudiyada xaafadaasi iyo dadka danyarta ee iyagu deeqdaasi ka faa'iideystay. Aniga ku hadlaya afka gudida iyo dadweynaha xaafad Soomaal, waxaan halkan aanu ka gudoonay ururka Badbaado 20 qoys agab ay dhaxanta ka huwadaan ayaanu ka gudoonay. Dhalinyaradaas ururka ka tirsan Badbaado runtii waxa weeye waa dhalinyaro qaali ah, maskax firfircoon leh, ka shaqaysiiyey maskaxdoodii muruqoodii dhiban ay halkee muxuu ahaa sida dhalinyaradu u garatay ay u gartaan aada baan ugu soo dhaweynaa xaafadda dayacan. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa ururka Badbaado oona soo gaarsiiyey agab dhan oo agabka dhaxanta ah. Aada iyo aada baan ururka ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkay ka soo saareen in Ilaahay ugu beddelo khayra. Ururkan Badbaado ee deeqda noo keenay waanu mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadle, waa mahad celinaynaa. Wax wanaagsan Allah iyagana ha siiyo ururka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu wanaajo dadka wixiisa keenayna jannadii Allah ku. Ururka Badbaado waxaanu bustayaashaya noo keentay alaabta inay ha badbaadiyo waxoo dhan Ilaahay ha siiyo. Dhaxantiina waa naga soo dee waxba naga soo hubiyeen dhaxan xun oo khatarina waa dhacday. Si kastaba ha ahaatee ururkan Badbaado oo ah urur ay ku midoobeen dhalinyaro reer Ciirgabo ayaa beriyey u dambeeyay xaafadaha kala duwan ee magaalada Ciirgabo ka waday mashruuc lagu magacaabo dhaxantira oo ay doonayaan inay wax ku gaarsiiyaan dadkaan iyagu awoodin huga dhaxanta celiya. Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, magaalada Ciirgabo.